aad maanta ku dhageysto dad badanna jimcihii intaasoo sheekh ay la hadlaan dadka waxaan u soo jeedinayaa inay qayb weyn ka qaataan nabadda inaynu gaadho nabadda togan oo ah in dadka lagu waariyo oo la gaarsiiyo inuu qofka kale xaqiisa dhowro inuu qofka kale xaqiisa dhowro waxaan rajaynaynaa inaan masaajidda iyo culimadu ay ka dheeraadaan iyagu inay huriyaan wax khilaafaada ama ay ka yimaadaan erayo xanaf leh bini-aadamku waa qaldamaa culimaduna macsuumiin ma aha laakiin waxaan ugu soo jeedinayaa maadaama dadku aada u dhegeysto inay xaggooda ka socoto nabad togan oo ereygooda uu noqdo mid dadka ku daadega waxaa la mida oon ugu soo jeedinaynaa madax dhaqameedka oo aada loo dhegeysto dadkuna ay kalsooni badan siiyaan iyaguna inay ka qayb qaataan in ereyga ka soo baxaya uu noqdo mid ay qofka ku waaninayaan qof walo muwaadiniba qofka kale inuu xaqiisa dhowro marka hore bini aadamku hadalku isku afkartaa hadduu hadalku duulo xanaf iyo nac iyo hirtaanyo keeno oo qofkii la dhegeysanayo la tuhmayo uu ku hadlo dawaa abuurmaysaa colaadi ma degeyso waxaa abuureysaa in qofkii dhegeysanayay ee ninkan qofkanu maqlaayo ee sheekh ee siyaasi ee madax dhaqameed ee macalin ee barmisr hadduu ku hadlo ereyo qaldan qofki kale maxaa u baranaysa marka in dadka halkaa nabadda laga raadiyo oo dadkeena aynu barro ka yar ka weyn xuquuqda qofka ku leeyahda inuu ilaaliyo canugu waa inuu ilaaliya ilmaha yare aabihii iyo hooyadii xuquuqdooda waalidku waa inuu ilaaliya xuquuqda caruurta macalinku waa inuu ilaaliya xuquuqda ardayga ardaygu waa inuu ilaaliya xuquuqda ardayga sarkaalku waa inuu ilaaliya xuquuqda askariga askarigu waa inuu ilaaliya xuquuqdii sarkaalka waa inaynu sidaa dadkeena u tabarra maasha allah dad badan oo aqoon diineed iyo mid siyaasadeed iyo mid cilmi ba leh iyo madax dhaqameed dhaqayaqaana ilaahay waynu siiyey waa inaynu taafidinaa si ay nabadeennu u degto waxaa ka mid a dadka aad odhaysa siyaasiinta axsaabta siyaasiinta madaxa bannaan waa dhab axsaabtu waa inay iska hor yimaadaan maaha inay isnacaan maaha inay colatamaan waa inay ku doodaan danta qaranka ay ku ekaada haddii ninkii siyaasiga weyna uu fidiyo balaayo oo weerigiisa xanaf yeesho oo meelba gaaro dee halkii laga doonayo hogaamintii qaranka maaha marka mas-uuliyad badan baa saaran dadka iyo xisbiyada iyo madax dhaqameedka iyo culimada iyo qof wal oo muddo kalaba inuu doono inaynu ka gudubno nabadda ah maanta dagaalma socdo waynu kal nabad galnay inaynu gaadhno nabadda is-aaminaada ee qof waliba muwaadinka kale qofka kale ixtiraamo uu aamino inay meel wada socdaan intaa nabaddaan ka odhanayaa waxaad maqlaysaan wiigan innagoo geeska africa uu yahay maanta marka leeda afrika gobolka ugu liita dhinaca dhaqaalaha dhinaca cimilada siday u saamaysay geeska africa cimilada isbedelaysaa gobolada ka odhan isaga ugu darantay waxaa ka socda xasilooni darraan meelo badan ka jirta dadka geeska africa ku dhaqan guud ahaan waxaa ku waajiba inay si wada jira nabadda iyo dhibaatooyinka uu keenay isbedelka cimiladu iyo abaaraha inay aada iyo aada isu dhowraan oo iskaashi raadiyaan baa wanaagsan haddaynu soomaalilahad nahayna cid walba waxaynu doonaynaa inaynu horseed ugu noqono nabadda iyo iskaashiga iyo wada shaqaynta oo dhan caalamka oo dhan jaarka mid inoo dhow iyo mid inaga fogba inay noqoto soomaalilahad meel ay ka fidaan nabadda iyo iskaashiga caalamka oo dhan oo dadkeenu taa fahmo oonu adduunka taa kaga noqono tusaale laga daydo haddaba wiigan dhaweyto waxaa maqlaysaen intaydii maqashay oo miidiyaha laga baahiyay idaacadaha waaweyn dowlad goboleedka puntland baarlamaankeedu dood uu soo dhigay oo runtii la yaab lahayd oo aana garanaysa u timid iyo sida ay rag waaweyn oo aynu jaabnahay ay uga suurtowday oo yidhi soomaaliland ha lagu daro liiska argixisada golaha baarlamaanka puntland baa laga soo jeediyey waxaanu leenahay dad nahay qaranka soomaaliland annagu waxaanu fudinaynaa in soomaaliya nabad loo doono gudahooda ka heshiiyaan annagu inaan u ducayno colaad kama rabno halkaa ay dhigeen waxaanu annagu u dhigaynaa walaaltinimo inay gudahooda hagaajistaan jaar wanaagsano walaalaanaan noqonno dadna aynu isugu dhownahay haddaynaan itaal wax isku tarayno inaynu isu ducayno ay ahayde lagama fulayn maanta halkaa ay ka qaaday puntland awal hore xamar way ka socotay taa iyo tu lamid ah laakiin lagama fulayn puntland oonu jaarnahay oo nabadkooda nool nahay oo dad iyo duyo baa isdhex maray inay halkaa soo dhigto annagu waxaan ugu baaqaynaa
تا عراض وهاين شعب بتعدين تا قوى أمرين ما يقف حقردي وحنو بباقينا إيه نبطو لنورانو لبطو درسة أنك لمارمي وحول بيوداغا إلى هاي ولا أموري عراض قارا وضالي ولبدا نبعو إنو ويريني ونكو ويرتد دأوتيرو إمرادو إنو ويسامايسي ولكن أواري بيران تكوبان تهي كما نافري وحا إرقاسي وحن لايهي شعبك بطلان يمالحو دبا إرقاسي ملكا دعان لوت فري وي سومال لانو وحن لايهي إنو ولا نبط يوناك بنو توابينا هدي يو دا أي قاطان وانو كاب هلينا إنو دادال إيا إلا هيركا يبيعو دان بمثكينا مقال كريبو كدينو هدي سكمار روايان ووتو قهينا وحق داتا كيمان أيه تانا انتا سان كلايهي أهدي أكبرها بليني عيدان كقرانكا ومهند قيانتك سواق بيشي دمانتين سمين الله الحرمر إيا إن شاء الله تلوينهاد إيا تلدين أمي وياه أترحان لحيا الكدعين أيا نبدو عيننا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته آد ما دات كوني يستو داد بضانا شمعيه انتاسو الشيخ أي لها دان داتك وحان أسوى جيريا إيا قيب ويكا قاطان نبدا إني نقابل نبدا توغن أو آه إن دادك اللي بياريو أو لقارسيو إنو قفك كلا حقي سنورو إنو قفك كلا حقي سنورو وحن فشيرنا إيان مساتيدا يقولوا أي كان إرادان إيهو إني هريان وخلافان أما أي كي مادان إريو حنفلي بنا أدو ويقلدما ولماذا نعصومين معها لكن waxaan u soo jeedinayaa maadaama dadku aad u dhageysto ila xaqooda ka socoto nabad togan oo erayoodu uu noqdo mid dadka ku daadaga waxa lamida oo u soo jeedinayaa madax dhaqameedka oo aad u dhageysto dadkuna ay karsoor badan siiyaan iyaguna inay ka qayb qaataan in eray ka soo baxaya uu noqdo mid qofka ku waaninayaan qof walba muwaadin iyo qofka kale inuu xaqiisa dhowro marka hore bina aad buu hadalku isku afartaa haddu hada khuduru xaraf iyo nac iyo hirtaayo keeno oo qofkii la dhageysanayo la tuumaayo uu ku hadlo dawa abuurmaysa colaad ima dagayso waxa abuuraysa in qofkii dhageysanayay ee ninkan qofkaru maqlaayo ee sheekh ee siyaasi ee madax dhaqameed ee macallin ee barmisir haduu ku hadlo erayo qaldan deeqo qofkii kale maxaa u baraysa marka in dadka halka nabad laga raadiyo oo dadkeena aynu barro ka yar ka weyn حقوق القف كله يرد إنه إلاري أنا جواي نوري ألم هاي رأبي يهود حقوق والدك وين إلاري حقوق عفوت معلمك وين إلاري حقوق أرضه أرضه وين إلاري حقوق أرضه سركالك وين إلاري حقوق عسكرك عسكرك وين إلاري حقوق سركالك وإن نسادت كان أطر برا ما شاء الله ضد بدن أو أقول دينك يمد سياسات يمد علم عليه يمد حد قبيل غيقانا إلى هاي وينسي وإن نتافذنا سأين بدأ إنه أدركت وحكم ذلك هذا نسي السياسيين أحزابت سياسيين ما حبنا وضب أحزابت وإن سكوري مادة ما هنا صنعان ما هنا على تمان وإن يكون دولا دان تقرك أيك هذا هدينك السياسي هاي وين أوفدي برايو أو وين يجلس حنفي يشو أو مين بقارو هل كده دولي هو قام تقرك ما مركب مسؤولين بين باصارن تذكر يحسبي هذا يبدأ حرقة متك يعلم هذا يقف والأم تذكر وإنه دونه إنه نكتب دون نبضة ما تجعل مسعود بنو كلام تقول إنه قعدنا نبضة إس آمن هذا يقف ولا مواد كلا قف كلا احترامه وآمن إنه مر وصعدا أنت نبضة كورونا يا وحد مغرس ويجن إنه يجلس كأفريقيا وهي مانتا marka leeda afrika gobolka ugu liita in aad qala dhinaca cimilada sida u saameysay geeska afrika cimilada isbedelaysa gobolada ka dhan way isaga ugu darantay waxa ka socda xasiloon daran meel badan ka jirta dadka geeska afrika ku dhaqan guud ahaan waxa ku waajiba inay si wada jir ah nabad iyo dhibaatooyinka uu keenay isbedelka cimilada iyo abaaraha inay aad iyo aad isu dhowraan oo iskaashi raadiyaan baa wanaagsan haddaynu Soomaali lahayna cid walba waxaynu doonaynaa inaynu horseed ugu noqono nabadda iyo iskaashiga iyo wada shaqaynta oo dhan caalamka oo dhan jaarka midoo dhow iyo midiga fogba inay noqoto Soomaali meel ay ka fidan nabadda iyo iskaashiga caalamka oo dhan oo dadkeenu taa fahmo oo aduunka taa kaga noqono tusaale gaadeeyo
haddaba wiigan dhaweyto waxaa maqnayseen intii maqashay oo miidiyaha laga baahiyeeday cadaaw waaweyn dowlad goboleedka puntland baarlamaankeedu dood uu soo dhigay oo runtii la yaab lahayd oo aanan garanaysan u timid iyo sida ay rag waaweyn oo aynu jaarnahay ay uga suurtowday oo yidhi soomaaliland ha lagu daro liiska argagixisada golaha baarlamaanka puntland baa laga soo jeediyey. waxaan leenahay doonnahay qaranka soomaaliland annagu waxaan fudanaynaa in soomaaliya nabad loo doono, gudahooda ka heshiiyaan, annaguna aan u ducayno. colaad kama rabno. halkaa ay dhigeen waxaan annagu u dhigaynaa walaaltinimo inay gudahooda hagaajistaan, jaar wanaagsan oo walaalaan ay noqono, dadna aynu isugu dhownahay. haddaynaan itaala isku tirayno inaynu isu ducayno ay ahayde, lagama fulayn maanta halkaa ay ka qaaday puntland. awal hore xamar way ka socotay taa iyo tu lamid ah, laakiin lagama fulayn puntland oonu jaarnahay oo nabadkooda nool nahay oo dad iyo duyaba aan isdhex maray inay halkaa soo dhigto. annagu waxaan ugu baaqaynaa taa colaad uma hayno. shacbiga puntland inu taa qabo u malayn maayo iyo qof waxgaradi. waxaan ugu baaqaynaa inu nabadkooda noolaano, labadooda darisa, aan kala maarmayn, wax walba wadaaga, ilaahay wada abuuray, colaad gaara wada leh oo labadeenaba cadow ina wada eryanaya oon ka horjeeda uu jiro, cimiladu ina wada saamaysay, dhulkeena abaar iyo biiraanta ku badan tahay, kamaana fureyn. waxaa ereygaasi waxaan leeyahay shacbiga puntland iyo madaxdoodaba ereygaasi meel ka dhac aan loo furay weyi. soomaalilandna waxaan leeyahay inagu walaalay nabad iyo wanaag baynu ugu jawaabaynaa. haddii iyagu dee ay qaataan waanu ka abhilaynaa inaynu dagaal iyo ilaa heerka iyo buuc dambe midkeenna ma qaadi karaynu ka dayno. haddayse ka maarmi waayaan waa u toogahaynaa wax dhibaato ka imanaya. taana intaasaan ka leeyahay. aad iyo aad baan u hambalyeynaya ciidanka qaranka oo mahadnaqaynta kasoo qabiishay dhammaantiin. soomaaliland horumar iyo insha allahu taala wanaag iyo taladeyna oo meeyda oo turxaana dhexdeeda ka dhicin ayaan ugu ducaynaynaa. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.